madaxweyne muusebihi cabdi ayaa aqbalay guuldarada uu kala kulmay doorashooyinkii Soomaaliland markii ugu horeysayna waxa uu ka hadlay guusha xisbiga wadani iyo madaxweynaha cusub ee la doortay madaxweynihii ugu daacadsanaa uguna mayalka adkaa ee Soomaaliland soo mara ayuu noqonayaa muusebihi cabdi waxana uu qaranka Soomaaliland ka soo badbaadiyay duufaanno siyaasadeed iyo dabaylo diblomaasiyadeed haddaba ma u horseedi lahaa aqoonsi caalamiya haddii waqti la siin lahaa Soomaaliland maxayse ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa nuxurka hadalkiisa warbixinteennana ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi waxa uu ahaa hogaamiye mayaladag oo 7 sannadood ee ugu dambeysay majaraha u soo hayay Soomaaliland muusebihi cabdi oo talada sii macasalaameeyey maanta ay shacabka reer Soomaalilandna go'aamiyeen madaxweyne kale oo cusub inuu 5 sannadood ee soo socda ka amba qaado halkii uu wax soo gaarsiiyey ayaa ka hadlay sidii ay wax u dhaceen guuldarrada ay isaga iyo xisbigiisiiba la kulmeen iyo guusha xisbiga mucaaradka ah ee wadani bihi ayaa ugu horeynba sheegay inuu aqbalay natiijada doorashada ayna ahayd mid xor iyo xalaal horena waxa uu u ballan qaaday inuu ku gowracan yahay go'aanka ay soo saaraan guddida doorashooyinka Soomaaliland isagoo ballanqaadkiisii hore ka dhabaynaya ayaa waxa uu sheegay haddii ay shacabka reer Soomaaliland go'aansadeen inuu iska nasto madaxweyne bihi inuu isaguna aqbalay lambar laba waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay iyo xisbiga wadani guushii uu ka gaaray doorashooyinka Soomaaliland oo ay loolan adagi soo dhex maray oo uu murashax iyo hogaamiye u ahaa madaxweyne bihi tanina waxa ay ka marakacaysaa dimuqraadiyadda gaamurtay ee ay Soomaaliland ku tallaabsatay iyo guulaha taariikhiga ah ee ay maanta gacantooda ku saxiixayaan shacabka hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta oo isku duuban tanina waxa ay u jahaynaysaa waddada aqoonsi caalamiga ah oo ay hesho 73 sannadood ee ugu dambeysayna ay jaranjaradiisa soo dhisayeen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo isu tashada madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa khudbadiisa maanta ka muuqanaysa kama dambaysta ee uu ku soo gebagabeeyey guud ahaanba madaxtinimadii inuu sii ogaa guuldarrada ay la kulmayaan xisbigiisa iyo murashaxnimadiisuba madaxweyne hore daahir riyaale kaahin oo uga waaya aragsanaa qabashada xilka mucaaradka noocaas oo kale ah ee dardartiisu ay sidan oo kale u cardan tahay iyo waayaha isbedeldoonka markii uu qiimeeyey ayaa madaxweyne riyaale uu siiyey bihi talo isaga oo madaxweyne bihina taladaasi aqbalay waxa uu ku dabaqay ficiladiisii doorashada iyo ololaha kursiga iyo kaashku yaana iska ka raacin ee si karaamale u wareejiyay haddii lagaa helo ayay ahayd talada uu ka dhaxlay madaxweyne bihi madaxweyne hore daahir riyaale kaahin madaxweyne muuse bihi ayaa waxa uu ka tegayaa taariikh lama ilaawaana oo ku qornaan doonta sadarada hore iyo falsafadaha siyaasadeed diblomaasiyadeed dagaal iyo horumar ee Soomaaliland waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu mayalka adka ee markii laga guuleysanayay ay isugu tageen waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliland oo dhan madaxweyne bihi ayaa qaadanaya sharaf dubaaxa maanta iyadoo shacabka reer Soomaalilandna agtooda uu qiimo weyn ka leeyahay ayna uga mahad celinayaan siduu sharaftooda iyo karaamadooda u soo ilaaliyey 7 sannadood ee ugu dambeysay halka madaxweynaha doorani cabdiraxmaan ciirana uu marayo 5 sannadood oo testi ah oo la tijaabin doono kor u noqon doono iyo halka uu gaarsiin doono hogaaminta Soomaaliland